qisadu waxay ka bilaabataa aadam iyo xawo waxay dhegaysteen codka shaydaanka halkii ay ka dhegaysan lahaayeen codka ilaah iyagu way caasiyoobeen toosnaantii bini'aadamka iyo xiriirkii ay ilaah la lahaayeenna wuu jabay waxay ahaayeen kuwii ugu horreeyey ee dembi sameeyey iyo dhimashada oo uu sababo dembigu waxay isku dayeen inay isku qariyaan geed caleemihiis si ay u qariyaan ceebtooda laakiinse ilaah kama farxin qarintaas ay isqariyeen ilaah wuxuu ku daboolay harag xayawaan beddelkii dharka ilaah isagaa sameeyey kafaaragudkii ugu horreeyey si uu u daboolo ceebtooda aadam iyo xawa waxay lahaayeen laba carruur ah qaabiil iyo haabiil qaabiil wuxuu rabbiga u keenay sadaqo cuntadii uu beeray haabiilna wuxuu ilaah u bixiyey neef kafaaragud dhiig ilaah waa aqbalay haabiil sadaqadiisii laakiin tii qaabiil ma aqbalin maxay tahay sababtu waayo dembiga abaalmarintiisu waa dhimasho wuxuuna dadka ka dheereeyaa ilaah waana in naf loo bixiyo qaabiil masayrkiisii wuxuu dilay haabiil wuxuuna u horseeday bini'aadanka jid qalloocan oo mugdi ah boqolaal sano kadib wax kasta way xumaadeen ilaahna wuxuu yidhi wax kasta oo dhulka ka sarreeyaana ma mudna inay noolaadaan qofna ma ahan inuu noolaado marka laga reebo nuux iyo qoyskiisa ilaah wuxuu u wacay nuux inuu dhiso doon doon weyn oo intuu dhisayana uu wacdiyo dhambaashan waxaa imaanaya xukunkii dembiga waxaana jira hal jid oo keliya oo lagu baxsado si loo helo raxmadda ilaah doonta way ku qosleen oo ku majaajiloodeen nuux ilaa roob ka soo da'o cirka biyana ka soo dilaacaan dhulka si qoto dheer dadkii oo diyaar ahayn dadkii ayaa dilay qof kasta iyo xayawaan kasta adduunkiina waa dabar go'ay dembigoodii awgood nuux keliya iyo reerkiisii iyo xayawaankii ilaah keenay doonta way badbaadeen markaas kadib waxaa yimid ibraahiim aabbihii iimaanka ilaahay wuxuu ku dhahay wiilkaa kafaaragud ahaan u bixi buurta korkeeda ibraahiim wuu la dhibaatooday amarkaas laakiin wuu addeecay ilaah wuxuu ku caddeeyey iimaankiisa ficil wuxuuna u qaaday wiilkiisii buurta mooriya ibraahiim markuu bixin rabay wiilkiisa ilaah ayaa ka celiyey siiyeyna isla markaas neef beddelkii wiilkiisa neefkii ayaa furtay wiilkiisa beddelay wiilkiisii dib ayuu u soo ceshtay dhiig dhiig ha loo bixiyo nafna naf afar boqol oo sano kadib ilaah wuxuu soo diray muuse inuu dadka ilaah ka soo bixiyo dalka masar fircoon boqorkii masar tan kama helin ilaahna wuxuu dadkii fircoon ku ciqaabay toban masiibo masiibadii ugu dambaysay ilaah malaa'igtii geerida ayuu u soo diray si uu u dilo curadyada reer walba ilaa dadka lagu amray inay kafaaragud wan u bixiyaan dhiiggiisana ay mariyaan albaabada guriga iyo meelaha dambe haddii malagu arko dhiigga wuxuu ogaanayay in la furtay ama laga kafaaraguday ilmaha gudaha ku jira labadoodaba masaarida iyo yahuuddaba mid addoon ah iyo kii xor ahba hadday addeecaan amarkii ilaah ilmahooda way badbaadeen haddii kalese waxaa dhici doonta sidii nebi muuse uu sii sheegay baroor weyn ayaa ka jirtay dhammaan reerihii reer masar ee diiday raxmaddii ilaah ee kafaaragudka markaas kadib nebi muuse wuxuu dadkii siiyey kitaabkii tawraa ee ilaah ee xukunka ahaa si uu ugu daboolo dembiyadii dadka qofka dembi galaa waa inuu neef u keenaa wadaadka sare gacmihiisana uu kor saaraa isagoo muujinaya in dembigiisii iyo ceebtiisii laga qaaday oo la dul saaray neefka kadib neefka ayaa loo bixin jiray kafaaragud ahaan dhiiggiisa la daadiyey ayaana dembigii lagu dabooli jiray boqor da'uud iyo nebiyadii kaleba waxay raaceen tawraadkii muuse la siiyey laakiin way la fajaceen dhiigga xayawaanka maa lagu cafin karaa run ahaantii dembi bini'aadan ama waa calaamooyin iyo muujin tilmaamaysa mustaqbalka daa'uud wuxuu sii sheegay kan imaan doona boqor kan dooran kan loogu yeeri doono dhashii boqor daa'uud kaasoo xukunka ku dambayn doona awooddiisa daraaddeed isagoo is-hoosaysiinaya welina qalbi jacayl leh ku xukumaya
kan doorani wax dambi ah ma lahaan doono wuu toosan yahay wax eed ahna ma lahan waa daacad wuu dhibaatoon doonaa wuuna dhiman doonaa wuxuuna noqon doonaa kafaara guud istaahil ah wuxuu noqon doonaa kafaara guud ugu weyn oo ilaah aqbalo ciise wuxuu ku dhashay xoradii lo'aad waayo qofna qol uma haynin wuxuu ka dhashay bikrad wuxuu ku dhashay nadiif boqor ah dhashii boqor daa'uud afar falastiiniyiin oo arijiryo ah oo cuquul hodan ah ayaa bari ka yimid si ay u sharfaan uguna markhaati furaan inuu yahay kii imaanayay kii doornaa oo qoraalku ka ballanqaaday ciise wuxuu wax ku wacdiyey jacayl ruun nabad iyo is-hoosaysiin wuxuu ahaa najaar kibirla laakiin caaqil ah oo cilmiga u saaxiib ah wuxuu ka hor yimid kuwa diinta beenta ka sheega kuwaas oo ilaaliya sharciga iyo xukunka in ka badan jacaylka ilaah laakiin isaga way jeclaayeen masaakiinta kuwa is-hoosaysiiya kuwa toobad keena kuwa dembilayaasha ahba wuxuu bogsiiyey dhagoolayaasha indhoolayaasha kuwa hallaabay iyo kuwa jiniga qababa xataa wuxuu soo nooleeyey dad dhintay oo uu nolol siiyey kuwa aan aqalka lahayn macalin mucjiso ah fakar wanaagsan dadkana ugu wacayay jacayl ilaah si loogu noolaado nolol kaamil ah ciise xataa ilaah wuxuu ugu yeedhay aabbihiis wuxuuna tusay dadka oo dhan awoodda jacaylka oo aabbaha ilaah wuxuu rabay inuu dadka ka dhigo sida ilmihiisa oo kale laakiin arrintan dhib ayaa ka jiray dadku waxay ahaayeen dembilayaal ilaahna waa quduus dembiga dadka ee ka bilaabatay aadam wuxuu dadka ka fogeeyey ilaah kan almasiixna wuu garanayay waxa uu samayn doono si uu ilaah iyo dadka isugu keeno yooxanaa babtiistaha ayaa sii sheegay ciise bal eega wanka ilaah oo qaadi doona dembiga adduunka ciise wuxuu ahaa almasiixi kan dooranu u dooran inuu ahaado kafaara gudka ugu weyn weligiisna aan dembaabin wuxuu ahaa quduus nadiif toosan una istaahil ah inuu bixiyo qiimaha dembiga kan eedlaawaha ahi uu beddelo dembigii kan quduuska ah uu beddelo dadkii dembiga lahaay wuxuu tan u sameeyey aabbihiisa si uu u bixiyo dembigii dadka oo dhan uuna ka xoreeya addoonsigii dembiga una soo celiya wixii aadan lumiyey xiriir toosan oo ilaahna la helo ciise wuxuu ku dhintay isku tallaabta umana dhiman yuhuudda ama roomaanka gacantooda laakiinse gacanta ilaah oo aabbihiisa ayuu u dhintay ilaah wuxuu u bixiyey ciise kafaara guud sida ay qoreen nebiyadii inuu noqon doono wankii ilaah ee dembiyada adduunka oo dhan qaadi lahaay kaaga iyo kaygaba laakiin halkaas kuma aysan joogsan saddex maalmood kadib ilaah ayaa ciise almasiixa ka soo sara kiciyey dhimashadii sidii loo ballanqaaday kuwa rumaysta isaga inay iyaguna u soo sara kici doonaan nolosha weligeed ah intaas kadib ciise wuxuu u ballanqaaday xirtiisii inuu soo noqon doono mar kale isagoo ah boqor iyo garsoore kan almasiixi wuxuu hadiyad u yahay dadka oo dhan si aysan ugu dhiman dembigoodii ilaah ka dheereeyey si ay u helaan kafaara gudka ilaahay si dib loogu soo celiyo xiriirkii iyo toosnaantii dadka ilaah kala dhexeeyey laakiin hadiyad kastaa hadiyad ma ahan haddaadan qaadan